madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed ducaale geel axaab guddoomiyaha baarlamaanka ee ku-xogeenadiisa madaxa xukuumadda galmudug iyo wasiiro ayaa saaka kormeera ku tegay mid ka mid ah xarumaha lagu talagalay inay degaan marti ka qaybgalaysa shirweynaha ay marti gelinayso magaalada caasimadda galmudug u ahay dhuusmareeb. Madaxda ay guud ahaan kormeeray qolalka ay ka kooban tahay xaruntan iyagoo warbixin ka dhigaysa guddiga gacanta ku haya xaruntani, madaxa xukuumadda galmudug doctor sheekh maxamed shaakir al xasan ayaa sheegay in xarunta markaa lagu dhisay iska uu qabso. Waa xarumaha aan ugu talagalnay in lagu qabto shirweynayaalka ay isugu imaanahayaan dowladda federaalka markay timaado, lagu marti qaado maamul goboleedyada, lagu marti qaado ganacsatada, dhammaan waa meelaha lagu talagalay, martiqaadyada lagu talagalay oo hore u diyaarsanaa. Haddana aad doonayna in shirarka lagu qabto soo socda insha allahu lkariim aan ku soo dhaweyno, mathalanba martiqaadka aan ku soo dhaweyno, dad baa way moodayaan moogtaa galmudug inaan waxba u dhisnayn. Waxa weeye in guryo waaweyne noo dhisan yihiin oo maasha allahu kaana oo wax marti geli karna waa muujinaynaa biidhni illahi lkariim haddii alla idmo. Haddana waxaan soo booqannay wasaaraddii maaliyaddan soo booqannay, meelo badan wasaaradaha xarumahooda dhan waa tegaynaa haddii alla idmo. Insha allahu lkariim waxaan doonaynaa inaan yacni boorka iska jafno haddii alla idmo, sida maamul goboleedyada kaleeto ay boorka iska jafeen, oo aan ka daba tagno haddii alla idmo aan noqonno insha allahu lkariim kuwa lamida ama ka sarreeya aan noqonno. Marka dhammaan yacni shacabka reer galmudug oo isku xilqaamay in ay waddankooda dhistaan, deegaankooda dhistaan, dadkooda horumariyaan, waa u mahadcelinaynaa. ganacsatada isxilqaantay ee sidaan oo kaleeto u qurxinaysa, haddana deegaankii caasimadda u qurxinaysa, u diyaarinaysa martida sharafta leh oo imaanaysa, amaakintii lagu marti qaadi lahaa oo lagu soo dhaweyn lahaa, waa u mahadcelinaynaa. Madaxweynaha maamulka galmudug mudane axmed ducaale geel axaab ayaa sheegay lix bilood ka hor mar uu halkan yimid inay goobtan goob aada u burbursan iminkana ay ka muuqato isbeddel aada u weyn, taasina ay muujinayso haddii bulshada ay isku tashato inay wax qabsan karto. Marka xiga meeshan waxaan lix bilood ka hor iyadoo markii la aasaasayay qoryaha yaal iyo dhagaxda yaal yaabis, wixii aan laga harin mar un baa la helaa, waa la dhisay, waa la dabagalay. Maanta waad u jeeddaan quruxdooda, meel kasta oo la bilaabana saasay u dhismi doontaa. waxaan aada iyo aada ugu buwaabinayaa dadweynaha gobolka degan iyo kuwa meel kale degan iyo kuwa maalgeliyayaashaaba inay soo ordaan oo aan laga boobin dhulalka iyo meelaha fiican oo lagu soo hirinayo. degdeg u imaadaan leenahay ku soo dhowaada qolyihii hadda sida sheekh uu sheegay tii lahaa dhuusamareeb waa meel iska dayacan, warma dayacanina waa ladana. aada baan u fiicannahay, haddaan isku duubannahana wax weyn ma samayn doonaa. intaan isku duubnidaa noo samaysay, wax badoo kaleo badanna waa samayn doonaa. xoogga iyo gacmaha iyo maskaxdan isku geysanaynaa, wax badanna waa dhisanaynaa. ilaahay ha nala garab galo. asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. war badan ima jira maanta. asalaamu calaykum. maxamed saad cabdi, somali cable tv, dhuusamareeb.